bishii koowaad saddexdeedii un ayay ahayd markii barnaamijkeena waran warayn iyo sidoo kale barnaamijkeena balaadhan ee caalamka ka gaan ka gaan aynu ku xaqiijinay islamarkaana kusoo bandhignay wacaalo waaweyn oo dadka soomaaliyeed kaga qarsoonaa wuxuu lagu huriyey magaalada jabuuti ee xarunta jamhuuriyadda jabuuti ka hor uun intii aana saxiixin heshiiskii markaasi sida weyn dadka soomaaliyeed uga yaabiya ogana argagaxa geliye ee koodii janaayi dhacay markaasi waxayna ogaanay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalke soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu qeyb ka ahaa heshiiska laakiinse gebi ahaanba saxeexa

dadka soomaaliyeed idilkoodba waxaa loo yaqaanaa inay yihiin ummad keliya dhega ku garaadla waxaana dadka qaarkood ay guri adan waa oral society wixii afka laga dhaho keliya ayay maqlaan laakiinse inta badan waxa la qoro iyo sida loo qoro iyo fahamkooda mararka qaarkood dadka qaarkood waxay ku dhaliilaan inaysan si togan ulafagurin taasna waa dhibaatooyinka aada ka u xooganaya xataa siyaasiyiinta soomaalida qabsata هدي أتبقى <applause> شو سياسي الصومالي يا أيا اللي خيانة يي تاني يكون يسقال بقول يلي حدن كي وأون وح ورقة كقرن مركز يكتشف شركة عروشة كدعي إلى يو قدامين هشيز كي لا يقنا إم أو يو جي لبعض يكون يسقال كدر حتى إلى يشيز دي كوري يكواسي لما أنت ذكر الصومالي ده حدا إذا قال الأم بالو خلط قال إن كسيلة سقو خلطه ووح أقوب بدن أو مركزي سهلا إلا فهمه وحين ذكر قرقودي هذا وح قرن أما ورم قاله ورقد بكون يلا بس كم هم somaal inta badan warqaa waa ku yalmafa ere erey i ridoiamar aarcfa naaa uaa daaqoondhee ul adha sidoo kale kuwosharciga caalamiga internation <violin> loga yaaan hadiiba heshiisyaa midadla udhaxeeyao waalo yaaan hei labageesoodarwaaubaahantaa mraakansha gaar iyaibauwsdaagu wangasicgarasiaerera loo soo asye dadkaoomaliwaiac ewkuwaas dhaliila waxay ku tilmaamaan in si kasma ah oo ulakac ah ay dhulkooda u iibiyaan islamarkaana waraaqaha ayagoon ka fiirsan ay usea si kastoo hadaba arrimahaasi u dhacaanba xasan sheekh maxamuud wuxuu si toosa mararkan soomaalida ulaadlawuxuuna kula hadlayaa luqada yaqaanaanee afsoomaaliga iyo war cad oo maqaliya muuqaala taasoo ah meesha ugu dambeysay in soomaalida la marinayo oo mar hore ay ka adkaadeen oo lagaga adkaaday kala qaybinta qabiilka cunfiga laaluushka iyo sidoo kale dowlad xumada oo nin kasta oo maalin intuu suut soo xidho <muchos> yidraahda madaxweyne noqonaya loo doorto ayadoo aan haba yaraatee la eegeynin war muxuu qaban karaa muxuu noqon karaa mxuu sena yeeri karaa xasan sheekh maxamuud dadka soomaaliyeed inuu kula dhiirado ereyga ah ethoobia bad uma diidanin ee sida ay baddeena kusoo gaadayso ayaanu doonayna ogaobey taas waxay muujinaysaa dadkii soomaaliyeed meesha lasii wado iyo in xabaal salkeed lagu riday waxaa kaaga sii daran oo qof walba qalbigu la xanuunay gaar ahaan dadka wadaniyinta iyo indhowlgaradka boqolaalka sacabka dhadhacdahaya u garaacayay markuu hadalkaasi ku tiraabayay halka bedelka wadamada adduunka oo dhan marka madaxdoodu ay deelqaaf noocaasa sameeyaan foori or iyo khaylal inta laisugu daro shiid goobta lagaga saaro ama meeshu ay buuq isku badisho taasi waxay ku tunaysaa damiirka dadka soomaaliyeed meesha la gaadhsiiyey dad badan waxay aaminsan yihiin markay noqoto soomaaliya in lakala gogooyo lakala iibiyo haatan inay caadi baa laga dhigay marka laga hadlayo madalahan iyo dadka loo xulanayo lasugu keenayo إنكستو كستو دتك برت تويتر كاستعمارا يكوت المامين إن دتك هسا حل أحيان سمر كان يهين دتك جسي وريي سكول كسيمة إيه حس الشق محمود كقط بهيو يسدو كدتك الكود كرا محمود يصحبه كاميو مر والبا دت أو أو هذا الصوماليا تلقاف كوه وشيدري مسؤول كذلك أسره يهيه هالقفو waxay ka dhigan tahay ayaa leiii mustaqbal xubnada soomaalida kusoo socota iyo sida ugu damayn uu u noqon karo dalkeena midbayra xasan sheekh maxamuud waxaa kaliya uu sheegay wuxuu ahaa waxaynu ka ogaanay saddexdii bisha wararkii gacanta aynu ku dhignay sanadkan hornaantiisii taas oo ahayd in muuse biixi ismaaciil cumar geele abiy axmed afartaasninba ay si dhaba ugu heshiiyeen soomaalida ama dhulka soomaaliyeed heshiis loo galay laakiinse markii dambe laskhiyaameeyey oo layskaga baxay nin dilaal waayey nin waayey saami iyo nin gabi ahaanba waayey saamayn ayay u kala baxeen kadib markii muuse uu khiyaameeyey abiy axmedna uu gaar ula heshiiyey si hoose laakiinse shirkii lagu shawareeyey magaalada jabuuti waxaa uu ahaa mid qof walba oo soomaaliya isweydiinayay xigmadda ku jirtay bal haddii aan shirkaasi badda soomaaliya lagu iibinaynin maxaa kaloo lagaga hadlayay ma waxaa lagaga hadlayey in la isweydiiyo inta qofa ku dhimatay magaalada laascaanooda muuse laayey maalmaha ou kasoo jeestay dhimashadooda iyo dhaawacooda ma waxaa laisweydiinayay meesha ay marayso kala gooyntii soomaaliya ee la kala goonayay ma waxaa laisweydiinayay waa yahay gebi ahaanba in doorasho inta la qabto muuse bixi uu xulka wareejiyo maye mawaxaa laisweydiinayay in jabuuti ganacsi wada jira oo labada nin ay ka wada samaystaan bal adugu caqligaaga intaad xisaabso islamarkaana asi weydiiso si degan oo gebi ahaanba aan caadifad lahayn muuse bixi wakhtigaasoo kale in madaxweynihii soomaaliya kursi la meeqaama kula fadhiisto dabadeedna afartan iyo siddeed saacood kadib inta uu ka dego magaalada adisaba oe xarunta dalka ethobia lagu saxexo heshiis noocaasoo kale ah muxuu noqon karaa وحيلتها وركاسي إن حسين معلن أو كم ذا لطلياش حسن شق محمود يا إيه فكر وأدر توسير كريمة هذا بدأ أي ستة الصومالية كسومارية دقوش كادم مركز شجع نكون كلهم كانوا هذا القاضي إسلقت يده

لح بلود كدب حس الشيخ محمد دتك الصومالي الحلوير تاجية إتوبيا بدو مدي دني إيه وحن أدي دنه ننك إيشيس كلا كلا هطبع قفقة شو جم جالا ده هرجيسة جاي نقول ترتسي إن إتوب لجيه ريا قانسي إن حوج على بطن كيلومتر ولا لصيو مرك ورك حسن الشيخ محمد ودقيستو حتى دود دي دلوحة وموسى سمي محف على حق <applause> وحا او كريو كسو كل ماشا مرو البا نبا ايب انتو ننحمر حمر تشوغا او لبا كنو كيلو دي ادو او كو راسو وانا حالك لا دوني ان يعني سومالي لقارسي دبعا وانا لقارسي مدعوين حسن شك محمود ما اها سوماليا وحا او قارسي اي وحا او يالي وحا كدران خري intay kuu sheega wa intaas qof kasta ogogaa islamarkaa la socda maralaa somalimea maanta maraso waxau cad islamarkaana u muuqata hadii aan ilaahay keenin mucjiso kale ama aysan ka dhalan dadkan ama kasoo mud oran hogaamiyaal bambaaniye waxa dalka ka haay waxa ay sheegayaan in hayaanka iyo harjadka weyn ee madaxweyne xasan she maxamuud ee qardajeexaleuu dalka soomaaliyeed ku wado hadaanta uu ka tuurayo qorshayaaa foosha xun iyo sidoo kale kala qayminta bulshada burburinta qiyamka soomaaliga ulogida cadowgaetobiakaita ibaha ah hibeynta badooda ogabiabgoorsiribn intain muujin <muchimus> soomali inay haystaa koox cunaakaga duuba oousen semaamd gudoomiye ugu yaammjajeeidiloodbani amlismarawali fasiri ar qofkadhegeystay hadal ansmaamd ala galabka sheega madal lagu tilmaamay in logu dabaadegaydiyaargaroga kubirista ururka bulshada africa ooisagaaysa noo cadan wa laga helayo usoo wada duduub dadka iyo dalka soomaliye wuukujirahalisti aadka ugu weyndd soo food saqaran waataa kasii daran in madaxweynaha soomalia xasansheek maxamuud hataa ay dowladaaeyqaarkood la yaabeen goorsi horesaamiawarna osa a hor inergey loo diray magaalada muqdisho ee xaruna dalka soomaali uu la fajacay markii madaxweyne xasan sheeh maxamuud uu hadalo tanaasula uu judhuba miiska keenay laakiin haatan dadkisoomalie ayb lagula dheeri oo lalyetoiabadee ia soo gaado diy halkee ayay badda soomaaliya etoobiya ka soo gaarisa waxawe dulka inta soo marto il bad ma lehe kadibna ay baddeena fuusho oo ay maraakiib dagaal iyo hub keensato qiimaha badan hadaad hoos fiiriso qeybta wararkeena marku muuqanso qaybta brouctga ama moor adaad kusii dhufato waxaad ka arki kartaa inayna soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunidagaaraaa dalka maraykanka adoo aduunkaoo dhan ka iibsan kara n rouyaoodayo alaabahooda a gadaansoo owau jirasoo xulau fiican kiiamajirkaawaasoo badana arin ku aadan amwasoo baxdaywarbxio amian dibatoyika xanunadaygdacmiay daryee laana jirei adeegyadan aad hoos ku aragtaan owjirka ad ug iicao rag iyo dumarba loogu talagalay gaar ahaanna gabdhaha oo ka hortegaya sidoo kalena dada dadka sii weynaaneysa ama dadka wejigooda inu duduumaan oo hadana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaa xayawaanada wayaa xaraamta nu sidoo kalea aad oga soo faytignaanay aha uo aad u iica markad gadasomrwbi inaad andalka raaciso xahiamad sulymaan xashi sida aasmudac si aad u hubiso inaad hakan kasoo raacday fadland meel kasto aad joogto alaabta ddor bran skim kare waxay ka mid tahay kuwa uku fiican eeilaaha deerta aan aragnay iyo sidoo kale alaabta yori skim waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sara ah iyadoo sidoo kalena anu dibeegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aada iyo aad iyo aad u ammaanay